Kashaqaynta dowlad wanaaga iyo in la dhowro sumcadda ummadda Soomaaliyeed iyo madaxbannaanida qaranka ayaa u baahan taxaddir iyo in laga fogaado waxyaabaha dib u dhaca ku keeni kara horumarka dalka soo koraya sida Soomaaliya oo kale ah. Muddadii uu jagada ku fadhiyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu furmay waji cusub oo wadamo qaarkood ay uga weecdeen faragelintii qaawaneed ee dalkeena lagu hayay, waxaase muuqata in madaxda qaarkood xilligan ay dano gaar ah ku raadinayaan soo celinta wadamadii Soomaaliya u diiday nabadda iyo kala dambeyn sharci ku dhisan. Ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale u sacab garaacaya wadamo kooban oo xiriirkoodu Soomaaliya u yahay walwal iyo waayihii dalka uu soo maray oo dib loogu laabto. Waxa uu tilmaamay in ay Soomaaliya aysan ka bixinin dhibaatada ilaa wadamadaasi xiriirkoodii saaxiibtinimo ee lala lahaa laga soo celiyo. Arrimaha dibadda sidaad la socotaan, dalkeenna wuxuu u baahan yahay siyaasad deggan oo u adeegaysa maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxa inaga go'an tahay in aan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka, gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi, waxbarasho iyo socdaal, inagoo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, suurtagal ma aha in aan si aan macno lahayn u colaadino dalal aan walaalanahay, kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhexmarto balaayiin doolar, sidoo kalena marin iyo degaan u ah qaybta ugu weyn ee ganacsigeena dibadda. Marka dal ka ra'iisul wasaar ahaan, ka wasiirad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto. Dalka Soomaaliyeedna cid kastoo walaalo uu leeyahay, saaxiib leeyahay, waa inaan xiriir wanaagsan la yeelanaa. Abuukar Cali Cadaawe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.